gudoomiyaha gobolka murudi jeex ee xisbiga mucaaradka wadani xamse ciise cabdi oo warbaahinta kula hadlay xarunta xisbigaasi uu ku leeyahay magaalada hargeysa ayaa waxa uu fariin u diray shacabka ku dhaqan gobolka murudi jeex iyo sidoo kale saaxil oo maalinta berri hadii aan la idmay ka bilaabi doonto diiwaangelinta codbixiyayaasha xamse ayaa waxa uu shacabka ugu baaqay inay isdiiwaangeliyaan Pretoria taariikhda 13-ka bisha oo ku beegan maalinta xada waxa ku beegan tahay isdiiwaangelinta gobolka murudi jeex ama degmada hargeysa waxaan ugu baaqayaa mujtamaaca madaxweynaha ku nool gobolka murudi jeex inay ka faa'iideystaan diiwaangelinta Pretoria bilaabmi doonta dhamaan degmada hargeysa goobaha hoos yimaada oo runtii ah degmada ugu muhiimsan marka la eego Soomaaliland oo ah deeshkii ama mujtamaacii Soomaaliland 40% wax ka badan inay ku nool yihiin halkan waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa dhamaan inaynu ka qayb galno diiwaangelinta oo aan u qaadan kaarka dadkii qaangaaray iyo dadkii ka habsaamay doorkii hore run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa komishanka doorashooyinka qaranka oo saaka maray noo yeereen noo sheegay inay diyaar gareeyeen dhamaan goobihii diiwaangelinta degmada Hargeysa degmada Hargeysa waa degmada ugu ballaaran oo ah Minhawd ilaa Galbeed ilaa Waqooyi oo tusaale ahaan degmooyinka Sabowanaag Cadaadley Laasgeel Dar es Salaam Farweyne iyo Dacarta oo dhamaan ka bilaabmi doonta Pretoria waxay kaloo saakaan arkayna iyagoo diyaar gareeyay agabkii shaqaalihii iyo ciidankii amaanka waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa dadka reer Hargeysa inay la shaqeeyaan ciidanka amaanka ee sugaya goobaha diiwaangelinta amnigooda waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa ku bogaadinayaa komishanka qaranka doorashooyinka sida fiican ee ay uga diyaar garoobeen muxuu ahaa diiwaangelinta degmada Hargeysa ugu ballaarnayd iyagoo ka taxadiray ciladihii ku yimi doorkii dhaweeyd ka bilaabmay degmooyinka Balgudley Salaxle iyo Gabiley ee ahaa for example technical ahaan shiimadii xumaaday internetka cuslaa iyagoo yiri intiiba maanta waxaan ka taxadirnay jiimadii inay geeyeen jiimo aad iyo aad u fiican qaarkoodna geeyeen qaar cusub waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad dadka reer Hargeysa waa inay u diyaar garoodaan kara faa'iideysataan muwaadin waxa weeyaan kaarka codbixintu waa kaarka ku ciib bixi doontaan waa kaarka aad codkiina ciddaad idinku doorataa siin doontaan mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay haloo diyaar garoobo Pretoria hawsha diiwaangelinta